Islami mo hugos sa langit, samo sa miyo. Islami mo hugos sa langit, samo sa miyo. Iraadad ni sacbiga ayaa shalay markii ay lugaynaynay la geysay, oo aano anugu diidan waan ka hadlayaa mawduucaasoo war badan oo suuqa jooga ayaan doonayaa maanta inaan reebe, oo waan ka hadlayaa mowqifka aan ka taaganahay anigu arrinkaa ka taaganahay. Walaalayna Soomaaliland, waxaan u sheegaynaa dhallinyaradooda, dumarkooda, culimmadooda, cuqaashooda, waxaan u sheegaynaa kalama maaranno. Waa isu imaanaynaa, waxaana hadda israacda oo ilaahay kama dhiga eh aad tidhaahaan bal hadda caalamki waa nagu yar dhaga adeegay oo malaa wixii socon maayaane, bal hadda xaggii haddii aynu eegno tidhaahaan mayd raacay anugu idinka haray. Hargeysa iyo berbera iyo burco iyo laascaanoodoo laga xukumo xamarna deganaan maayo waa ka xajiraya. Waxaan rabaa inaan xusno prime ministerkii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliyeed, oo hadalladii ugu dambeeyay uu yiri oo ay ka mid ahayd waa duuban tahay uu ka sii daay BBC-da, Soomaaliya kalama maarato maray tahayna way isu imaan. Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal oo sanadkii 1999-kii khudbad ka horjeedinayay baarlamaanka Soomaaliland ayaa waxa uu muujiyay mowqifka uu ka taagan yahay midnimada dhaxmarta Soomaaliland iyo Soomaaliya. Iraadadii sacbiga ayaa shalay markii ay lugaynaynay la geysay, oo aano anugu diidan waan ka hadlayaa mowduucaasoo war badan oo suuqa jooga ayaan doonayaa maanta inaan reebe, oo waan ka hadlayaa mowqifka aan ka taaganahay anigu arrinkaa ka taaganahay. Shalaytana waa tidabada iraadada sacbigaa dabada inaga qabtay qayd biduun qayd walaa sharad gey halkana la fadiy. Waa maxay adi xamaasada nagu jirta? Haddii ninkana taabta waa nagu gubanay xamaasada nagu jirta. Rag baa hal waa la goostay mooye macanahayn ku goosanay aniguga buuxa rakama buuxa rag aniga sheegaya waa la goostay unbay iyo maxay adi nimanka xoogaagii dhacay 80-aadkii dhacay ayuun baa anigu wax ka weyn baan hayaa. Waa ka buuxa waxaynu sababta inaa nimanka u wada jiray ayaa iga buuxa lixda kii beerta waxaynu ka baasgay halkan qaynuunkii la isku raaci lahaa act of union 23 article bay halkaa lagu baasgariyay fadhiga ayaa lagu baasgariyay baarlamaanka 33-ka ku baasgariyay programmadii maxay hayday celebration-ka waxaan aragay goobta baarlamaankii maxaanu marayn ayaa waa la fadhiyaa baarlamaankii baa la fadhiyaa war iyo wacartoona kama hayno daxdayada meesha marayaa deputatiyaal baan ana prime ministerkii waa baan war kama hayno halkii la fadhiyo baan maxaa tala baarlamaankii lagu hayaa waa soo gal musal mid loo oran jiray oo ka biyootan meesha ka ayaa war musal maxaa la hayaa magaasi atadi unione ayaa laga hadlaa atadi unione baladii dib naqliista naqliista aan ku qoran buu dhibo waa laba artig waa la tuuray tii aan inuu geeyin tii aynu halka baasgaraynay waa la tuuray laba article labadii dawladdu waa la isku daray labadii baarlamaanka waa la isku daray bas labadii dalna waa la isku daray intaas israacda oo ilaahay kama dhiga eh aad tidhaahaan bal hadda caalamki waa nagu yar dhaga adeegay oo malaa wixii socon maayaane, bal hadda xaggii haddii aynu eegno tidhaahaan mayd raacay anugu idinka haray. Hargeysa iyo berbera iyo burco iyo laascaanoodoo laga xukumo xamarna deganaan maayo waa ka xajiraya. Tala dihatay
lagada markuu damac uu ii geeyay aadaniyo ay degeen dowladdu haystay anigu badilaal waxaan ku helay darajadaydii dembigan iyo xilkan saaran baa diray naftaydii dalalkeenna maqan baan lahaa dood siyay noqon dulmigii wajeer lagu hayay dacas waxay gaaray dafirta ethoobiya intay daalac naga haysay dekadii jabuutina sidii magaca loo doorsay intaan soo deberayay canaadiga la daalay ay gudaha sii duma jireen ani daraaday walaalnimo ninkii dilay hadduu cabasho dayn waaye xaajooyin dugaabay oo daalay baa imanay waa la damqayna farama doonayn aan degdego daryeel ii samee dheri dabaan saaro idallici haddana aan ku dilo dabina ku qoolo idaadihii aan gaax darartay iyo dihini kaa maalo cadaawahana meeshaada dagan daawo kula qaato waa laba daloo kala fogaa daw iskulahayn walaalnimo ninkii dilay hadduu cabasho dayn waaye xaajooyin dugaabay oo daalay baa iman waa la damqayna farama doonayn dhowaan baa qayuuladii faransay dabaalday hadegdayn ku dhaha hooyaday diiqna haysgelin caashana hadoomaroobi dhaha waad ka daalta ayana waa sidinteeno dejiyo kadugeeye dood kaleetana waayo midina waa dacawadayda malindii dabku qeeqayan isdamargii diidnay malindii dabku qeeqay isdamargii diidnay isdamargii diidnay nimangii danda sheegdaya nimangii danda sheegdayen dariiqooda kaleexane dacwadooda dhammaystaya dalkan qaawaan joogno dulligii isticmaarkiyo dalaalkiiba kasiibaya karal daaqad ka saaraya dudadaanu ahay dudadaanu ahayne dowlad soo gashay leeyihine danteena laba diidaya dabuubaanu maqlaynay dareen baan ka qabnaayo dugsigii baarlamaankiyo dekadii camar baale barbaara daadku ha qaado dooniyaanay ku weexan duqaydii baarlamaankaay labada kala daayo yaala doymalahaaninayo yaalaayamay.